Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibyaal, kuna soo dhawaada muuqaal aan kaga hadli doonno xaqiiqooyin badan oo ku saabsan qoraxda. Qoraxda ayaa ka mid ah calaamadaha waaweyn ee allah subxaanahu watacaala ku abuuray koonkan si addoommadiisi ay ugu cibirqaataan. Fahamka qur'aankii kusoo dayay nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam 14 qarni ka hor waxay ku dhexarsiin doontaa xaqiiqooyin cilmiya oo bini aadamku ogaaday 300 sano ee u dambeysay. socodka qoraxda iyo halka ay ku socoto iyo xaqiiqooyin kale oo qur'aanka iyo saynaska si isku mid a u sheegeen ayaan kusoo gudbin doonaa muuqaalkeena maanta. Kusoo dhawaada mar kale. Ka hor qarnigii 16aad, dhammaan saynisyahanada reer yurub ayaa aaminsanaa aragti tilmaamaysa in dhulku uu yahay xudunta meereyaasha iyo koonka oo dhan. waxaa buwaagta reer yurub ku qornaa aragti loo aqoon jiray geocentralism oo sheegaysay dhammaan meereyaasha oo ay ku jiraan qoraxda iyo dayaxa ay ku wareegaan dhulka. sanadkii 1512 saynisyahan loo aqoon jiray Nicholas Copernicus ayaa biyo qabow ku shubay aragtidaas, wuxuuna soo jeediyey in qoraxdu ay tahay midda dhexda ku jirta meereyaashan ay ku wareegaan. aragtidii geocentralism ayaa laga masaxay buwaagtii reer yurub, waxaana lagu waray aragtida heliocentralism oo tilmaamaysa in qoraxdu dhexda ku jirto. sanadkii 1609 saynisyahan Johannes Kepler ayaa qoray buug caan ahaa oo loo yaqaanay Astronomia Nova oo uu ku sharxayo in dayaxa dhulka ay ku wareegaan qoraxda. inta ay saynisyahanada reer yurub dagaalka cilmiyeed ku jireen oo saynisyahankii yimaadaba uu burinayay aragtidii ka horreeyey, waxay saynisyahanada muslimiinta haysteen xaqiiqo cilmi ah oo ay qur'aanka ka dhaxleen. aayadda 4aad ee suuratu anbiya wuxuu alle noogu sheegay in qoraxda iyo dayax sameeyaan socod, wuxuuna yidhi allah sharafta badan, wahuwa alladii qalaqa alleyla waannahaara waashamsa waalqamar kullun fii falakin yasbaxuun. alle waa midka abuuray habeenka iyo maalinta iyo qoraxda iyo dayaxa, mid kastana wareeg gudihiisa ayuu ku soconayaa. qur'aanka ayaa 1400 sano ka hor sheegay in qoraxda iyo dayaxa ay sameeyaan socod oo ay ku wareegaan dhidibkooda rotation of axis. inkastoo bini aadamku si toos u arki karin socodka qoraxda, balse isticmaalka teleskoobyada ayaa lagu ogaaday socodkaas. saynisyahanada ayaa tilmaamay in qoraxda ku wareegto koonka jihaa cayiman oo loo yaqaano solar orbit, iyadoo ku socoto xawaare 12 mile halkii ilbiriqsi ah. saynisyahanada ayaa tilmaamay in ilayska ka yimaada qoraxda uu ku dhashay falgal ay sameeyeen helium iyo hydrogen oo dhacaya balaayiin sano, sidaa darteedna ee maalin uu dhici doonto in curiyaha hydrogen ee gubanaya dhammaado, kadibna falgalka kiimikeed ee helium iyo hydrogen uu istaago, iftiinka qoraxdana baabi'i doono, nolosha dunidana ay soo afjarmi doonto, balse waxaa la qiyaasayaa in balaayiin sano kadib ay dhici karaan. qur'aanka ayaa fariin la mid ah taas ku sheegay aayadda 38aad ee suuratu yaasiin, wuxuuna allah sharafta badan yidhi, washamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcaziizi alcaliim. qoraxdu way socotaa ilaa laga gaaro sugnaanteeda, taasi waa qadarka allaha addoommadiisa ka adag ee cilmiga badan. kelmadda mustaqar waxay gudbinaysaa laba macno oo ah in qoraxda ku socoto goob cayiman ilaa laga gaaro waqti go'an uu alla og yahay. allah ayaa og wax walba oo ku saabsan koonka, balse addoommadiisa wuxuu siiyey maskax ay uga fikiraan abuurkiisa oo dhan. intaa ayaa kusoo koobaya muuqaalkeena maanta. haddii aad jeclaysatay, fadlan la wadaag asxaabtaada kuna soo biira Gudoon Media oo halkudhigeedu yahay aan u barano qur'aanka cilmi ahaan. inta aan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin rajaynayaa khayr fara badan. subxaanaka allahumma bixamdik ashhadu an laa ilaaha ila ant astaghfiruka wa atuubu ilayk.